سلام كدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم قيبت اللباد شرعي شركتها الصوماليات أما شرعي ganacsiga ama shirkadaha ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubka afraad waxaa looga hadlayaa magacyada shirkadaha marka qodobka 16aad buu ka bilaabmaya waa magaca shirkadda sida aan ognahayba magaca shirkadda waxaa raaci karaa INC CO Ltd LLC waxyaabahaas oo dhan baa raaci kara marka oraha jaminaysa sharci dhaqangal ahna ka mid noqon mahayo sharcigani magaca shirkadaadka waxaa ku jiri kara erayada aan kor ku sheegnay oo aysan ahayn baa leeyahay shardi inuu Soomaali noqdo ama English luqadii loo isticmaalayo ama af Carabi qodobka 17aad magaca shirkadaadka shirkad la kala diray oo kale haddii shirkadda la kala diro magaca shirkadda la kala diray waa in lagu daraa baa la yiri erayga waa la kala diray marka sanadkii maalintan waa in lagu qoraa magaca shirkad kacday waa qodobka 18 shirkaddu waxay kacdaa marka ay gudan weydo dhammaan waajibaadkeeda maaliyadeed iyo heshiisyada howlaheeda magaca shirkad kacday waa in lagu daraa ama la raaciyo erayga waa kacday inta badanna waxa weeye procedure baa jira loo maro iyo bisha iyo sanadkii maalinta ay kacday si aan dokumentiyo kale iyo heshiisyo kale aan loogu samaysan qodobka 19aadna wuxuu ka hadlayaa magac shirkadeed dhigaal ah waa tan soo sheegnayo qofku magac shirkadeed oo kale oo niyadda ku hayo inuu maal gashto waa diiwaan gashan karaa haddii aysan hore u jirin shakhsi kastana waa codsan karaa in la diiwaan geliyo magacuu doonayo inuu ama shirkadeed si uu si gooni ah ugu isticmaalo una soo gudbiyo qoraal diiwaan hayaha ayaana maaragtay diiwaan gelinaya codsaduhuna waa inuu sheegaa magaca iyo ciwaanka macluumaadka iyo magaca lagu soo dirayo wargelinta iyo wax la mid ah qodobka labaad farqada labaad saddexaad waxay sheegaysaa magaca qof la diiwaan geliyay waa la siin karaa qof kale balse waa in qofku horay loogu diiwaan geliyo uu soo gudbiyo siismada waa inuu bixiya oo hiba ka dhigaa diiwaan hayuhu haddii ay la noqoto in magac la soo codsaday loo isticmaali karo magac shirkadeed waa diiwaan gelinaya isagoo magacaas 9 maalmood oo uu shakhsigana cusboonaysiin kara qofku 90 days buu waqti u haystaa inuu cusboonaysiiyo magaciisa qoraalka aasaaska shirkadaha waxa lagu sheegi karaa in taariikhda dhaqangalka diiwaan gelinta dib loo dhigi karo goorta diiwaan hayuhu diiwaan geliyo ay maaragtay qofku waa la ogeysiinayaa arrintaas oo dhan waxa weeye qodobka 20aadna wuxuu ka hadlayaa qaadashada magaca shirkadeed shisheeyaha magaca shirkad shisheeye ee jirta waxaa diiwaan gelin oo soo codsan kara mas'uuliyadda maamulkeeda oo shakhsigaas fasax ka haysta dealershipkaas ama wakiil afka Soomaaliga waxa lagu dhaho sida qodobka 16aad uu qabo shirkadda Apple oo kale shirkadda Huawei oo kale shirkadda McDonald oo kale qofku waxay soo siin kartaa permission barmidkaas la imanaya shirkad kasta ee shisheeye waxay dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka diiwaan gashan kartaa farac goorta ay hesho fasax ganacsi oo markay ay license ka hesho magaca shirkadeedka shakhsigu doonayo in lagu diiwaan geliyo uu yahay magaca shirkad shisheeye lana isticmaali karin magacaas waa inay qaadato magaca shirkadeed kale si ay uga shaqeysto dalka gudihiisa si waafaqsan sharciga magaca shirkad shisheeye article 21 ka hadlaya haddii shirkad shisheeye oo haysato qoraal ogolaansho oo dalka ka diiwaan gashan oo diiwaan hayuhu diiwaan geliyay balse lagala noqdo ogolaanshihii shirkadaas magaceeda waa in lagu xisaabaaleeyo in ogolaanshihii lagala noqdo taariikhdana lagu daraa si marka xigta ay u noqoto reference marka cutubka 5aadna wuxuu ka hadlaa saamileyda shareholderska saamiley cusub wareejinta danta shirkadda marka qodobka 22aad oo kale shirkad jirtay oo doonaysa in saamileydeeda lagu daro saamile cusub waa lagu dari karaa shirkadda waxayse ku ansaxaysaa marka 3 meelood 2 dalool saamilayaashii hore ee shirkaddu ay u ogolaadaan haddii saamile uu ku wareejiyo saamigiisa qof ay in ka badan waxay noqonaysaa saamile ama saamilayaal cusub oo shirkadaas ku soo biiray qodobka 23 wuxuu ka hadlayaa wareejinta danta shirkadda danta shakhsigu ku leeyahay shirkadda waa hanti shakhsi oo saamiluhu leeyahay cidii uu doonana waa u wakiilan karaa ama ku wareejin karaa haddii aan idmanaha
ama loo wareejiyaha laga dhigin saamilo ka mid ah shirkadda, wuxuu xaq u yeelanayaa oo keliya inuu helo faa'iidada saamiga iyo wixii kale oo dheef ah, balse xaq uma laha inuu ka qayb qaato maamulka ganacsiga iyo howlaha shirkadda inuu farageliyo. xaq uma laha. Wuxuu yeelanayaa xuquuqdaas kooban. Saamiluhu waa lumin karaa mulkiyadda saamiga marka uu shakhsi kale ku wareejiyo dantii saamiga. Shakhsiga danta saamiga loo wareejiyey ayaa yeelanaya goorta uu aqbalo xuquuqdii daneed, awoodihii iyo mas'uuliyaadkii ayuu la wareegayaa. Shirkadduna uma raacan karto wareejiyaha saamiga wax mas'uuliyad ah. Shakhsiga qayb saamiga ka mid ah loo idmaday ama loo wareejiyo goorta uu oggolaado wuxuu xilkaas qaadaya dhammaan xuquuqihii iyo waajibaadkii wareejiyuhu uu ku lahaa shirkadda iyo dadka kale ay ku lahaayeen oo dhan. Qodobka 24aad deynta shirkadda iyo saamileyda leeyahay. Shakhsi deyn ku leh saamile oo codsi cabasho u soo gudbiyey maxkamad looguna xukumay. Maxkamaddu waxay go'aamin kartaa in laga sii bixiyo danta saamilaha deynta qabay inta aan la gaarin xukun fulinta, una magacaabi kartaa wakiil ka qabta faa'iidada saamiga saamilaha deynta qabay dheef kasta oo uu ka heli lahaa saamiga shirkadda. Wakiilkaasi waa ka bixin karaa amaro, tilmaamo iyo baaritaano xisaabaadka saamilaha deynta qabay. Shakhsiga deynta lahaa oo loo fuliyey wuxuu xaq u yeelanayaa oo keliya dantaas saamiga ee loo wareejiyey. Danta ama saamiga deynta qabay oo maxkamaddu ku qabatay waa lagala soo noqon karaa waqti kasta intii la siiyey ka hor inta aan la gaarin xisaab xirka. Maxkamaddu haddii ay amarto marka iibinta danta saamilaha deynta qabay waa la iibsan karaa, waa la naadinayaa, waxaana dhici karta in arrinkaas ay sabab u noqoto kala diridda shirkadda markay oggolaadaan dhammaan saamileyda aan dantooda saamile la haysan ama la iibin ama aan la haysanba. Sharcigani kama qaadi karo saamile faa'iido iyo dan ay siiyaan xeerar kale oo gaar ah. Wabillahi tawfiiq. Maanta intaas inoo tahay.